hawl markii hore socotay haddii ay hakad ay gasho kolley wax unbaa soo kordhay. Kolley xaaladda markaasi soo kordhayna sidii wax looga bedeli lahaa ama horey loogu socon lahaa hawsha horey raggii waday aan ognahay loo igmaday oo xukuumadda hadda uu ka yahay ra-iisul wasaaraha garwadeen injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo haddee guddiyadii ee iyagana loo igmaday arrimaha doorashooyinka iyo hawsha si guud ahaan iyagana dadkii hagayay ee ah madaxda maamul goboleedyada. Intaasi ayaa kulleybo waxa iyaga wixii hakadka keenay iyo sidii loo socon lahaa looga gudbin lahaa hadday jiraan caqabad soo korodhay ayagaa inta looga fadhiyaa. Aad baad u mahadsantahay. Sidaan haddii xaalka uu kusii socdo oo markaasi doorasho kasta xilligeeda markii la gaaro hagad uu yimaado ilaa haddana dadka musharaxiinta xildoonka ahna aysan si rasmi u aqoonin waqtigii kama dambaysta ee doorashada soo gabagaboomeysa, taasoo lama micneyn karo in wax kasta ay sii jiitamayaan. Waa mahadsantahay. Horta xigmad carbeed baa waxay leedahay kulla aatin qariib, wax kastoo la sugaba way imaanayaan. Wax kastoo markaa hadday aan lahaa hadday dib u dhacaan ama hakad uu ku yimaado sabab unbaa meesha. Waxaan ognahay is afgarasho waa jiray maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, wax badan inay qaadatay qaarkood weliba oo maamul goboleedyada dib u dhac xaggooda ka yimid in asbaabihii dib u dhac keenay inay iyagu hawshaa iyo mas-uuliyaddaasi iyaga xaggoodii ay ka ahaatay. Laakiin markii haddana laysla wada dhigay meel heshiis la gaaray la wada saxiixay, fulinteedii haddana waxay ahayd wax qaadatay waqti oo loogaga baahnaa wixii markaas iyaga ka hor yimid sidii loogu gudbi lahaa xalkeeda raadintiisa. Isku soo duub wax weliba iyo marxaladeedaba waxay maanta soo gaartay in aqalkii sare isaga lagu bilaabay hannaankii doorashooyinka habraacii guddiyadii wixii iyadoo hadda aan dood ka taagnayn in la soo afjaray oo hadda waxa lagu jiro ay tahay doorashadii golaha shacabka oo tii kama dambaysta ahayd kadibna looga gudbi lahaa doorashadii guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Marka maadaama haddana hakadkan yar ee dadka yara xoogaa gelinaya confusion, waxaan arkayaa kolley in ayadana laga gudbi doono wax weyn aanan ahayn maadaama uu ku adkaysanayo ra-iisul wasaarihii oo isaga mas-uuliyadda inta fara badan hawsha isaga loo xilsaaray inaanan doorashadii la joojinayn ay sii soconayso. Guddigii doorashooyinka ee heer federaal oo iyagana ay hadlayay iyo kuwii maamul goboleedba ay leeyihiin way soconaysaa hawshii. Marka waxaan leenahay yaan maartay iyadana maartay wax weyn laga dhigin, aan siino waqtiga yar ee ayaga wixii hadda u baahan in la xaliyo ama caqabada jiro sidii looga gudbi lahaa falkeeda. Waan gartay arrimaha doorashooyinka ayaan weli ku guda jirnaa ka hadalkoodii. Haddii aan markan si toos ah aan u tagno Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo iyana deegaan doorashadaada dabcan ka mid ah xildhibaan aad tahay, sidoo kale mar kale ayaa hadda dareeneysaa in sidoo kale aad musharax xildhibaan noqoto oo aad jagadaasi aad qabato. Gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada ku teedsan magaalada Muqdisho ama Diriska la ahba, waxaa laga soo sheegayay maalmaha xiisado iyo dhibaatooyin markaasi kala duwan. Waa sidee, maxaa xog ah oo nala wadaagi kartaa iyo xaalka sida hadda uu yahay? Waa mahadsantihiin yariisow adiga iyo Somali Cable. Waa run, Shabeellaha Hoose in muddo ah waxaa ka jiray ismaandhaaf oo xagga amniga xaggiisa saameyn xataa ku yeelatay oo wan la weyn. Waxaa ka jiray isku dhacyo oo beeleed sidaa iyo meelo kale isla gobolka ka tirsan ayaa iyagana waxaa ka jiray muranno. Councilkii Baraawe laga dhisay ayaa mar waxaa yacni ay ku dhawaatay inay meesha wax qalalaase la yidhaahdo maaragtay ay ka abuurmaan oo awood qeybsigii dood ay ka abuurantay degmada Afgooye oo iyadana runtii halbowlaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Suez Canal u ah. Marka loo fiiriyana dalka isku xirkiisa intiisa kale iyo gobollada ayaa iyadana ilaa heer canshuur in
مدیبین لیرادو ایگانا ایکا یعنی آبورمن قلالاسور این عمام ملک حقیسا ایا جرتی حقیقتا انت با دادال لو گلی و آد مارتی رونتی ایسکو هولین و آنکو امان ایو مام ملک عصب حد مارتی گوبل که اساگا لو مگعاوی و قدومی و ایا هی گوبرنر که محمد عبد الرحمن نور كحجنا وياي أمني جايو مع رتي بعمل كيسجنا أحمد عمر محمد مدان اللي يقانو وأي آد رنتي دلال يو وليبا كرميرو يو بقشوين أي كو جالب بحيان دجموين فربضن قبل كا وبراوة كم تا أرنتي كجرتي بروبلم كده يسوا حاليا سنا سوا كله هدنا دجمة أفجوي أو هل بالعنشور حتى إن لدي وليسجوا هريمت ومال أذاك أنت إن أي جارت أي كل دواتي وأي غن أي حاليًا ونلوين هذا ما أرت وجبرنك وكسجني هاي أنتوا هذا بيرنتي دلال كودي من أدر لوجو بقي قبل كا وحيابي ووجهي قال الله سها يس أفكار شواجي وحي هاي أرين رنتي أدر لوجو ديرسلي سيدو كله بقشري مدحونها كوفر قلبات مدن عبد العزيز لفت الجرين وفدي أنا كقول ده إذا أنك متاها قدوميها بارلمان ك مدن علي فقي كفر قلبات يو وفود كله وحتى رئيس الوزراء وسجن معلن تاسي بوقشة ده برا و أيضا الله ديارين أيو إن أي كد عدد دورشو وكراس تم أرت حلبانة قبل كشبيلا هوسة ومشى تالو ورئيس الوزراء هو يو مدحونها ما أرت كفر قلبات isbitaalo soo fureen oo dhagax dhig garoon weyn oo sport ala soo sameeyay sidoo kale maartay dahfur madaxweynaha koofur galbeed uu sameeyay oo councilka hadda uu ka soo maartay on kamay degmada baraawe arimaha soo dhan oo wasiiradii ay la socdeen arimaha gudaha iyo maartay hay'adihii kale ayagana amniga waxay ahayd runtii arin aad iyo aad ay gobolka wax weyn ay ka bedeshay iyo booqashadii hadana isla madaxweynaha koonfur galbeed laftirkii uu ku tagay bali doogle oo ciidankii daraawiishta ee amniga loogu talagalay ee gobolka maarta ee asagana inuu u soo xiray tababar halkaas runtii waxyaabo fara badan ee bulshadii oo uu la soo hadlay wax badan bay gobolka ee dejisay gobolkan hadda waxa waaye rajada ee laga qabo waxa waaye in council loo wada dhiso degmooyinka oo ay afgooyay ee qayb ay ka tahay ay ku jirto qoryooley waad ogtahay gobolka 8 degmo ayuu ka kooban yahay dhibaatooyin fara badan uu la soo kulmay maadaama uu yahay gobolka soomaaliya ugu khayraad badan gobolka ugu weyn ugu population badan ee caqabadaha ee maanta ee asaga uu wajahayo mid hadda bilow ah aanan ahayn tan iyo isticmaalkii qoraysu dhiib soo ahayd haddana dadaalka la wado iyo sida hadda xaaladda aan ku maqleyno afgooye kaliya hadda waxa waaye awal waxaa ka jirtay canshuuraha iyo dhaqaalaha iyo lacagaha meel ay kala aadayeen lama garanayn laakiin hadda inay habeeyeen gudoomiyaha gobolka maartay iyo ku-xigeenkiisa maartay mudane iyo maartay mudane maxamed cabdiraxmaan intaba maartay waxa ayaga ay ammaanta ay siinayaan dadka deegaanka in dhaqaalaha hadda loogu talagalay afgooye in dib loogu celiyo wax loogu qabto wax loogu dhiso khasnada maartay ee hadda lacagtaasi hadda ay ku xarootay halkii markii hore qaran baynu nahay qorax waxay xilaan kala qaybsadaan ee aan jirtay galabtii lagu kala bixi jiray marka runtii taasi waa ku bogaadinayna waanu ku ammaanaynaa.